kulanti uu aanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xidheen kamera iyo xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinaya anigu ah warsamo la dheer qodobadan idin ku haya qaybka dawladda federaaliga Soomaaliya oo sheegtay xilliga Soomaaliya laga wada caafimaayo guud ahaan badeynta lagu leeyahay madaxweynaha Soomaaliland oo xilki ka qaaday mas'uuliyiinka tirsan xukuumadiisa Bashar Ahmed Ahweyne Maxamuud Xayir Ibraahin oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso iyo gudoomiyaha xisbiga UGD Engineer Faisal Cali Waraabe oo ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminka haatan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan dawladda federaaliga Soomaaliya ayaa sheegtay Soomaaliya xilliga laga wada caafimaayo guud ahaan badeynta lagu leeyahay Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amurtaas ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waxay dhihi jireen sharci kastay keenaan deyn caafinaan nagu taagan hadda kadib waxay la imaan doonaan ma garanayo aniga wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya xildhibaan Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu uga warbixiyay xilliga Soomaaliya laga cafinayo guud ahaan deynta lagu leeyahay waxa uuna sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay in iyadoo deynta laga cafiyay ay u sii socoto deeqihii la siin jiray geeddi 10 sano soo socday oo dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya tacab badan ay soo geliyeen oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo in aynu noqonay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah guushaasi waa guul qaran golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey dhammaan shuruucdii iyo ajendayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen marka taasna runtii damahadeeda golaha leh waajib qarab buu ahaa laakiin xilkas nimo badan bay ka muujiyeen hawshaas aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahadcelinayna 13-kaani hawshaasi soo idlaan doonta waxaa intaa inoo raaca oo ajendaha labaad ee dowlad ahaan aan ka shaqeynayna ah oo halka ka unkamayo oo muddana aan ka soo shaqeynayn inta badan marka dalalka deynta laga dhaafo waxaa hoos u dhaca waxa loo yaqaan culayska deymeed ee saaran taasna waxaa ka dhasha inuu isbedelo hannaanka dawliga ah ee loola macaamilo marka laga hadlayo deeqaha iyo deymaha waxa ay ka guuraan dalalku inay deeq helaan waxay u guuraan inay deyn qaataan annagoo og duruufta dalkeennu ku jiro awooddeenna dhaqaale waxa aanu bilownay dadaal runtii aad u ballaaran oo dhinacyo badana mid diblomaasiyadeed iyo mid maxaan ku idhaahdaa wadaxaajood siyaasadeed labadaba ah oo aan la furnay bangiyada bangiga adduunka iyo bangiyada kale ee horumarinta iyo guud ahaan dawladaha waaweyn deeqda bixiya oo bangiyada sheerarka ugu waaweyn leh si aan u soo bandhigno dowladda Soomaaliyeed ee ah in aynu u baahanahay muddo in layna garab taagnaado oo aynu deeq helo si aynu uga baaqsanno inaynu deyn qaadano dowladdaasi meel aad iyo aad u weyn bay maraysaa meel fiican bay maraysaa rajo weyn baan qabnaa haddii aan ku guulaysanana waxaan noqonaynaa dalkii ugu horreeyay ee loo ogolaado inay sii wadaan ama sii helaan taageerada dhanka garaanta waxa loo yaqaano ama deeqda waa garan kartaan dal inaga horreeyay oo intuu deyn cafis ka baxay oo taa loo ogolaaday ma jirto sida marka ay dadaalka loo baahan yahay u culus yahay waa garan kartaan laakiin rajo weyn baan qabnaa shaqadii la qabtay darteed waxaan filaynaa maalmaha soo socda iyadana inay bushaaradeedu iman doonto marka ay timaadana waa idin la wadaagi doonaa saaltaatiga SBC Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka ka qaaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisa wareegta madaxweynaha kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynuhu wuxuu ku sameeyay xilka qaadis magacaabis iyo isku beddel qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadiisa wuxuuna xilka ka qaaday wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhoble iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac wareegtadu waxa u dhignay sida tan ujeedada xilka qaadis ku Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhoble wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha laba wasiir ku xigeenka wasaaradda
ساعدة الرمها الدبدي إسكاشق عالمي الصومالي لان عبد الناصر عمر جامع هوك وسيرك الرمها الدبدي إسكاشق عالمي الصومالي لان سيدا الله سعطان حلك قرنك أي دبعيقي ستاي إنو ميرتن نغضو وهد بالله إقمدو عدي هنان كرتو سيدا درتيد وحان قرتي إن لقب لابو تاريخ نمانتا عن إنك قادو حلالك أدهرو وهيسين إيه وسيرك وسارد دليرد عيارها الصومالي لان يو وسيرك حيقينك وسارد الرمها الدبدي إسكاشق عالمي الصومالي لان كيست كلمة دحوينا جمهورية الصومالي لان أيا وريكت مدحوينة كما قعابين مسؤولين عصوب وريكتدنا وحا أردقنا سيدا تان وچيد دمق عابد مركان أركي دستور كجمهورية الصومالي لان قدب كيسة تغاشنات مركان أركي أقوانتو دا كرتيدو دا يواي أرقنبادو دا شقو مركان كو قانعي إني هران كران مسؤولية دا كردالان كرتا حلال كان مركان سميه لتاشي بلاران وحانقو آميي إن عبد الرزاق موسى فارح عود لغا بلابو تاريخ دمانتو وهادو وسيرك وسارد دا نليرد عيارها الصومالي لان لبا إن وسيرك حقينك وسارد دا هرمارين تا ماليه الصومالي لان رودا جامع علمي عبد الله لقى بلعبو تاريخ دمانتا يهات يركو حقينك وسارد الرميها الدبدي إسكاشق عالميك الصومالي لان صده إن سليبان جامع ديرية قوليد لقى بلعبو تاريخ دمانتا وهذا وسيركو حقينك وسارد هرمارينتا ماليه الصومالي لان الله مهد له مسبيح عبد المدحوينة جمهورية الصومالي لان اسكو ساوضا الدوبو حلك قادستان مدحوينة الصومالي لان مسبيح عبد كسميه وسيرك وسارد نليرد عيارها الصومالي لان عبد الرحمن حرس جامع دوبل ايا كسو بيق ميسا حل مدوين كود دنبيي خلاف سوكلا دح قلي إساقا إيو مامل كقبل كأوضل ورسمي سعيد علي ورالك ورباهين تي SBC مقالة دهر قيزة مشرح مدحوين محمود حير إبراهيم أياسي بلادن لوغو سودوية مقالة ده بوساسو عبدقاني بوس وكا قيب قلي أيا ورباهين تاني نوغا سود دراي مشرح مدحوين بنتلان محمود حير إبراهيم نوحي للك لدوان كسو غبتي دولة ده فدرال كاي سومالية إيا بنتلان أيا لوغو سودوية مقالة ده بوساسو أي حرون تا قبل كبري sodowinta musharaxa ayaa waxa ka qayb galay nabadoono dhalinyaro haween odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso qaar ka mid ah nabadoonada ka qayb galay sodowinta musharax madaxweyne Puntland Maxamed Xayir Ibrahim ayaa musharaxa ku soo dhaweeyay Boosaaso musharaxa iyo dadweynaha halkaan isugu yimi oo maanta nasiibka u helay inay soo dhaweeyaan dhammaan shacab weynaha waa umahad cilinaya qorraxda ay muddada taagnaayeen musharaxa insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa waxa aan rabno inay hagaagto insha Allahu ta'ala musharax madaxweyne maxamuud xayir ibraahin waa raggii ugu horeeyay isbadaldoonka bilaabay waa maxamuud xayir maxamuud xayir raggii bilaabay in buntland isbadal ka dhaco oo u taagnaa oo intaa ka shaqeynayay بو كم ديا إنهونا هديونا شعب كبوتلان مشرح أساسه دوين ما ينام سولا سقين ما ينام رير كاست حل بنا الذين مشرح ما أنت هلك تاجن وهو تاج حلك مدحونا بوتلان وعربين لا سقيو وحرمين لسوده ويو وحرمين لودعيو وحرم بوتلان وحيو بانتا إسبدل فرمس رو بانين بودلا إسبدل بيو بانتا بانتا واكل غيب سنة أي قلوا ميل بجوكتا een waxyaabo badan baa u baahan in la soo sarriixo maxamuud xayir ma idin ka sheekeynayno ma aha waana ma taqaaniin waana ka soo shaqeeyay Puntland ka soo shaqeeyay heer federaal waana ma inu galayna amaanadiisa xilkasnimadiisa dawladnimada qaankiisa dadqoontiisa diintiisa qalaaqdiisa marka inta markeenu nilaahro annagu hadalka soo gaagaabinayna waxaan leenahay si codkeena xayir dhaweeyo cod male waa ognahay laakiin xildhibaan la leedihiin musharax madaxweyne Puntland maxamuud xayir ibraahin oo kumanaan shacab ah ay ku soo dhaweeyeen magaalada Boosaaso ayaa sheegay in caqabada soo jiitamaysay 25 sano ee Puntland ay jirtay ay weyn tahay isbeddel la'aanta siyaasadeed taasoo curyaamisay wadajirka bulsho cadaaladda iyo dawladnimada 25 sano oo u dhiganta rubuc qarni waxa ay Puntland ku socotay hal jid waxaanu u baahanahay
جدك كدوان ما أنت إلا قادو أو يمارو إسبدل وارا أو دبا وحنا هاي إسبدل دون دون أي إن ودل كان كبدلو نبت قلية دا من نبت قلية در هذا هاي سا إن وحكا قبتو دقالها إن يرباع مشتركة وحكا قبتو كالسوني دا داتكا إيه وذاجير كودا إسكو سوء عليو سمع عدي إيه مقعي بنت لانا كوريال إسبدل كآه وضا أو آه إسبدل كسياسة ديت كاسوي وحان الرجين إيا إنا أتقرب ببوسين دونتان وحا هبالا شانتي سنة دولدان جرتي إنا أنددكو كنغان إنا دليل حوغان جران إن أمنغي وفرها كبحي وأدوكتيهن مغالوين كواوين دعدوين كي أمني إيه كدعي وأدوكتيهن معايشة دي دادك يدقاليه هيرك وغاري وأدوكتيهن كالسوني دي دادك دحتالي هلك إيه مريسو دمان وحي موچيني سا انتاسو الله إسكو دري إن مدحوينها وقتيجيسو دماتك يهي إيه مامولك دماتك يهي وقتيجيسو أي كوفش المين وحي أي دادكو كمالين إيه وحن رجينا يا إن سوء عليو هم يقدّدكو قبان دارينكا مانتا هذه موجيسين أو بنتلان أو إدل آد وكيلو قتهين لغانا وضاقبو كي سوء علي لها إن نقضو أيان رجينا يا عبدالغني بوسس بي سي بوساسو كدوم يا حسبي قوعد أياكا هادلي حالة دا قودة قبل كسول إيا قودة هم بس سومالي لان إساقونا باقود دارين مدحدة دولة دا فدرالي غاية سومالي Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka cod shirkan jaraa'idku ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland iyo taguud ahaanba Soomaalida wuxuu noo horeeyay bashirkiisan jaraa'id ka hadlay shirki dhawaan deegaanka jiray ugu soo qabsomay beel kamida beelaha Soomaaliland kaas oo qodobadi ka soo baxay khilaaf siyaasadeed ka dhaxalooseen beelaha walaalaha ee deegaanadaasi wada dega go'aamada ka soo baxay go'aamada ka soo baxay waxa ku jiray qodob oranaya beel ay wada dhashaan oo wada degan إنا أفرتني استيسا عوكا قوران أرنتا سوا قالت وين لونك واحد كان مسؤول إلهي كسوكو دولدها دولدها أنا كلا شيء كرتا لونك اللي ديك كرو يدلو كان ديك كرين لون داق سماد يدلو ديرت أي لونكو كلا قايب سماء وحالا نهاية دولها دشاتين لوكو إنك بدي هاي لوكين وعركتين وقال إن جاسو كيلو جرس أتوقف أركسا أولا دشاتين نمت قليضين ولا قليل وحي كنو لها إنا وضعت نولاتان يا كتشرة خير ونكر يالي قلنا بأشي كلا رأي أوضل يعني تاك عبطي علينا يارجع على الخاص ميشا ما قبتهم وهذا سيو يمي غلط ويمي هنوحل قال لهير Injineer Faisal Cali Waraabe shirkiisan jaraa'id wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Sool Hoonti iyo G21 waxa uu ka yeelay majr waxa la halkan lagu tashaday oo la istusay in Soomaaliland ay ku jirto xaalad xun wadanka beel ku hadlayaan siyaasiyiin ku hadlayaan ayaa dadkii dhiri galiyo mooda inuu dhimanay مجرد ان يكون هناك شخص ما أنت واحد لو بهاي هاي إن عادي محافظ بقى وتعسوا أرتو يهود كمان يسقفسين فلسطين أودي ما أنت وما أنت كمان يسقفسين يعني محافظ درسنا تو مطعنا تو أبوس أقول ما أنت عين عارض كنا وحويه تذكر شريتان كينا يوم ندم كينا يوم دول نبدأ كسر جوه هلا تاني كمان يسقفسون عادي محافظ بقى dad kala midayo dadku waxa ku nool yihiin tabaruqayna ayuu ku nool yihiin cadu
إنه واحد يعني غير سومنا لنا مالمركب ما كان دقي سنة تفسير القرآن واحد مودع إنه إلهي كفني سبحانه وتعالى إنه وقول كه لنا جاهزته وديبد لنا وصاري أيه نكون بلنق عادنا إنه كتاب كي إلهي استنا رسول الله كحكم الجنة والتوحيد في القرآن ما كي إلهي سبحانه وتعالى إنه قاعد علاسك حق نسيه أيه نقبل كبدنا أيه نبغى اسمعنا كتاب كنا كتب شرع سميس دستور ليلة كينا وانو كتب كي أنا سميس سنينا ما كتب كنا كما تكما دعما كي لا ينو وان كتب كي كلا ينو دحي هدنا بغان كينا وان كتب ومن مكا وحي لابا مجرين يوي كلا تيجي قلوبتو يوي كلا تيجي شيشيون وان عيونا شانس بسوين ما نوح لين هاي دات قلوبتو لك سميو إلهي بلنتي سام باجنو ما أنت أول كأت كان دونا إن شاء الله تعالى وحنا وحق حدودنا وحدود قرى الصومالية هي توبية على مصر. إن شنر فصل على ورابي وحشيجي سوق شركة سنجراء إتقاسي هذليا إن حلك الصومال لان ودورشة كتشرو إسلام مر كان رضلك سوق استفاع عيا طورشنا القبان كرو. وحنا نشيجي ما أنت حلك هنا أنا كنت دقني وحوي حلك كان وضياشي فبراير بعلمان كنا قبي. هل كان وحوي دور الشرعس وين وقت يجي لقبته بقلمة وحنقل يقار له نراك هذا له دجال بلا وشره دجال تينو كشرنو أيين دور الشرع قبنا إن شاء الله تدك يدافعنا كلمة ده هالشوشية فقال الدجال ما حن كشرنا هل كوحنا غنيا دور الشرع وقت يجي دين قبنا هريلا إسكتالمو إن شاء الله تعالى شوشية أفكار فكمان نتو حد يمير كجبيلي جوجي وحدتك خلاف كينية جوجي دورشد وقتي وين أعطي لبس أنا لقول دري أن أقلاني وأدونك أن كح حنقسيهين ولين لم عاملين إلى أن دورش قلناه أدونك وكاحر وريه هذا موسين أدلك بهاي قبيلي سومنا أدونك دورشد الآن تدوينا جيتي دورشد والقوانية هذا هو تشبيننا هذه لا إله كنا ندك شركي سنجرا إذن جلال فاسر على ورابة وحوباء قدري مدحدة دولة دفتراليقة الصومالية يا شعبك الصوماليات صومالية وحلينها والد وماسين تينا قفصلا دستور كبدلا سيستم كان أي مقا سيستم كل شخص أصلا سيستم يهلا قرار ماي ببرسين سيستم با ببهلا مدر سيستم با سيستم كي أين لحن كي قادنا كي تليانوها تليانوها ملحوينة تليانو يكو مغان ساي ان اتوبيو والسيرمونيي ما اكسكت يمكن وحي غير المهم لكن ادوك واحد الاوغادي سيستم كي استيبل كي هو سيستم بريشن سيستم كا قال لك دو ود تليان انت جالس تدو انا متى سيستم كون ما سستينبل كان قادني انت كل ترين هاي كيسو تشيدا وين ما هو فوت يا سيستم خاصة وضد الدنيا هنا إذا ولي ما دبر روحه هاي السنة الحين سيستم كاو سو إنت روس كده يلعب حسن شيء يانو إدخلت ترينيه ورسم سعيد علي ورك وربهين تي إس بي سي مقالة دهر جيسا متكم إذا بيلا هدق بطلان يا كل انقضاء أسمية وقاس محمد وقاس أحمد فارح أحمد نون أي وربحين تاني بوصصنا وقدياريه هذه مشرفات كان يوحى وقاس محمد وقاس أحمد وقاس فارح يوفتو قايمنا يوسمه يوغاس عبد الفتاح وغاس ياسين يظن الوغو تبيرت بيكو لي مقالة بوصاصو مناصادة يوحا قيبكا هاي سيما دغميتك بوتلان علمو وضياشا قناع ستادة هاوينكا يقيباه كردونة برشادة بيشة ديشي شاء حاجي علي الشنلي وسيركو سيارد كده بوتل أحمد ياسين صالح إيا جنرال دكول بير هيا سيو دجير أسعدو يوغاس كي يوفتو قايمنا يو iyaguna ka warbixiyay taariikhda ceelka biyo kule marka soo dhawaada baan leenahay ee ceelkan waxa la yiraahdaa halkan ceelka biyo kule la yiraahdaa waa ceel qadiimi ah waa ceel taariikh dheer leh ilaa iyo talyaanigii uu ku siman yahay marka dadka caafimaadka waxa looga yimaada dibadaha ayaa looga yimaada marka waa ceel taariikhi ah weeye anaga ruuxaygu dadka aan qadarinayno baanu halkan magaranaysaa ku soo dhaweyna madaxda sare iyo isimada iyo culimada iyo dadkan qadirina ku soo dhawaana marka ugaas adiga iyo aftigaadu ku soo dhawaada ceelka biyo kule runtii ugaas adiga iyo
وفتيغاغوبا قيمة وين أو آد ليديهين درتهد وحوويه انت آد كسوغنايدين مغالا بوساسو عزمادة إزدبتشوغة أي كميتها عزمادة وفيديي وغاس عبد الفتاح رنتي وغاس ياسين رنتي وحنو ملايني إن شرفتا إيو كرامضة إيو لقنكا قبلضة إن مارتي آنو قبلضة كغسر رينو سودوينتا إيا مرحبينتا إيو سيدا مارتي قلبي غفرانا داتكو ولفال غلان داتكو أوي ماذا دوركو إيو وحي كغا آدينهين وغاس أديا إيو وفتيغا هوغا ميليسا وحن لانا هاي كسو دوادا إيال كمبيو كرولي أنو إيال كمحن غرانيا xilli aniga oo nin dhalinyaro ah in airport-ka boosaaso laga soo dhiibay nin gaala oo Italiyaaniya ninka gaalka isagoo duuduban baan waxaan keenay halkan hadii aan 7 cisho ka maqnaa raashikan uu keenay jiray 7 cisho gudahood ninkii ordayay baa wuxuu soo galay boosaaso ma soo gashay waa ku soo dhaweeyneena waxa tahay waa taariikhdaada iyo mustaqbaldaada iyo waxaana hadii sharafta ilaa nin تعيسو ما تشاء وتعيسو ما تشاء بالعير نول بشربتي سكي سوا وطا وعقو سودو وين هنا سودو دلك ودلك كذي دمانتين وابتك بلارن وهو قامنا يو دمانتين كسودو هذا الكبير كله اللي يراه وصو مغرية بيرداج محمد بيرداج إسماعيل هي سلطان محمود سلطان جامع يوسف أي أم هذا عريي بيشا هذا مشرفات كوسمي سي وقاس كي وابتك هو قامنا يو ومموس كذا هي قيمة هذا له لون السماء يوفدقة وهو قامنا يا أوغاس محمد وحرد أسوك اعتمان أما أي مادين كل جينا كور حيسان سراكيل له جنرال له حلدبان له ماشي كي مادين يحرد أي مادين نكستوا وجه عدي موجن لو شيء مايو نسيت أروح السلام يا جنرال دكول نو ka qayb ahaa halgankii SSC khaatumo oo nafiye maal u huray saqdhaxna halka ka baxay isaga iyo rakalo wateen arintan hadda ku degdegay maayo insha Allah ta'ala haajadeeda marka ay ku haboon tahay baan ka hadlayna ugaas waxaan leeyahay soo dhawow ugaas Cabdi Fataax ugaas Yasiin ugaas Cabdiraxmaan iyo uqaasha reerka iyo garaadadooda iyo nabadoonadooda hadii masharafadan ay sameeyeen waxaan leeyahay barakallahu fiikum wa jazaakum Allah khayr dhammaantiin waa mahadsantihiin ismada gobolka Bari oo shaqada fiican qabtay oo waas ka marwalba isku xilqaameen oo mahadcelinaya waxaan si gaar ah rabaan oo mahadceliyo wasiir Axmed Yasiin oo runtii haddii dawladdii baa asagana ka haynaaba maalmoba waa shaqeynaya khair la siiyo meeshaan joogno waa asagana la jooga marka aadba wasiir dowlaha dhammaan waa wada salaamaya oo mahad laakiin si gaar baan si baldaaji si gaar maadaama uu mar walba waan u mahadcelinayaa waan mahadcelin uun asaga iyo rag badan la shaqeeyay aad baa u mahadsantihiin kulligiin ma taqaanaa jazaakumullahu khayr waqtigu waa iska kooban yahay ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faara iyo ugaas cabdi fitaax ugaas yaasiin ayaa gabagabadii xafladdan si wada jir uga hadlay iyaguna baaq u diray bulshada Puntland sida la sheegayba maanta dalka iyo dadka in la badbaadiyo la rabaa waxaa lagu badbaadin karaa dadka la dooranayo ama la soo saarayo inay noqdaan dadka u wanaagsan oo karaameysan aqoontii diineed iyo midii maadigaba leh in la soo saaro si dalku u badbaado laakiin maanta reebel baa iskale kaliyan loo fiirinin ayadoo reebel loo fiirinayo oo nidaamka loo marayo in la soo xulo dad wanaagsan oo aan baahi u qabin muxuu ahaa laaluushka iyo waxyaabaha maaragtay aan waxbana ahayn aan baahi u qabin in dadka loo soo saaro baan aad iyo aad u jeclahay sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa midnimada kulli soomaali badan baa nala joogto oo aanan ahayn daarood keliya soomaali baa degan deegaanka waxaan marka hore bogaadinayaa dadka daarood inay midnimadooda iyo wanaagooda iyo sharafkooda iyo khayrkooda ka shaqeeyaan oo mid noqdaan si midnimada Soomaaliyeed ay muxuu ahaa ay gacmaha ugu dhigaan marka intaasna waxa weeye baraarujin midnimadu waxay ka bilaabataa wax dhibaanada marka waxaan farayaa oo kula dardaarayaa cid kastay khusayso oo soo xuli doona inay dad qiimo badan noo keenaan dardaaranka culimada la qaato aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa halka inaan ka xuso
si aan lexlex lahayn ceelkan biyo kurule waxa yimi ilaahay hawl naxariiste madaxweynihii dowladda dhexe ee soomaaliya maxamed siyaad barre waana meeshii lagaga codsaday gobolkan bari oo loo yaqaanay gaariwa hadalla baxay baa ka jiray uu dhahay ilaahow ha idilin anoon dhulkaas aan gaarsiin ilaahay baan u mahadnaqaynaa madaxweynihiina waa ducaynaynaa ilaahay hawl naxariisto halkan waxaa lagu casumay ra-iisul wasaarihii hore cabdiweli oo goobtan isaguna yimi ugaas waxaanu halkii idinku doornay inaad arrimahaas oo dhan ogaataan waa meel taariikhiya horaa loo sheegay waxaan u ducaynaynaa madaxweynaheennii hore soomaaliya allah hawl naxariisto harkan aynu harsanayno iyo dowladnimadan iyo fudaydkan iyo jidadkan iyo tikadahana shalay tagtayne haddaanu markaas ilaahay solonsiin dowladdiiyo gabagaba ah halkan laysuguma yimaadeen gaariwaagaasi noqon lahayd meelaha kale ka noqon lahaydeen marka waa xusaynaa ka leexan mayno ka gaban mayno waynan u ducaynaynaa insha allahu tacaala ciddii dambe oo ka qayb qaadato haysay oo gacanta ku haysay iyaguna way ku mahadsan yihiin oo shalay hadda waa adiga arkayay tikada iyo quruxdeeda iyo erborada iyo jidadka marka intaasina waa iga xusid aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin idin axmed maxamuud axmed warbaahinta s b c boosaaso ganacsade mukhtaar maxamuud isticmaar ayaa kulan cashaa u sameeyey ugaas maxamed ugaas axmed faarax yuusuf maxamuud yuusuf ayaa warbixintani magaalada boosaaso nooga soo diray halkan oo ah beerta nasashada isticmaar ee magaalada boosaaso oo ah beer loogu talagalay soo dhaweynta iyo nasashada martida kala duwan ee ka imaaneysa dalka dibaddiisa iyo weliba madaxda soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada magaalada waxaa kulan casho sharafa loogu sameeyey wafdiga ballaaran ee hogaaminayay ugaas maxamed ugaas axmed faarax iyadoo casho sharaftaasi oo maqaamkeedu sarreeyo uu ku casumay wafdigaasi ballaaran ganacsada mukhtaar maxamuud isticmaar iyadoo sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen isimada dhaqanka puntland qaarkood ganacsato culimo awdiin iyo waxgarad soomaaliyeed kulankan casho sharafta ah oo ku bilaabatay isxog wareysi iyo wada sheekaysi ku aadan xaaladaha dalka waxaa wafdiga looga mahad celiyey inay soo booqdaan magaalada ganacsiga puntland ee boosaaso halkaas sidoo kale ganacsada mukhtaar isticmaar isagana docdiisa ay u mahad celiyeen dhaqanka iyo waxgaradka soomaaliyeed ee xalay beerta nasashada isticmaar kaga qayb galay kulankan casho sharafta ah ee lagu casumay wafdiga ugaaska qaar ka mid a waxgaradka culamaa-udiinka nabadoonnada dhaqanka puntland ayaa sheegay wafdiga ugaaska ay uga mahad celinayaan sida ay ku yimaadeen magaalada boosaaso iyo booqashadooda ugaas maxamed iyo muftigiisa meelmeer hiil walaalinoo ku yimi sida duldaaju uu sheegana ay tahay taariikh aan hoosta ka xariiqayno imaadka ay noo yimaadeen aad baan ugu faraxsannahay iyad wanaagaynu ku yimaadeen nawaati insha allahu ilaahay noo aqbalay iyagana ilaahay waa u aqbalay annana ilaahay waa inoo aqbalay dhibka aan ku jirno iyo xaaladaha aan ku jirno soomaaliya oo dhan waannu isla ognahay iyadoo caruurahanagii iyo jibistii iyo yaxaaskii ay isku furan yihiin waxa aan meeshaan u nimid waxa weeye war meesha tiirka ahayd oo noo taagnayd hadday burburto ay annaga nala mid noqdaan haddee meel loo irkada ma jirayso hadda doorashaa la galahayaa oo madaxweynihii arrintii waa fududeeyey ilaahay waa nagu guuleeyey waxaan jecelnahay inaad garba u noqotaan midnimada iyo guusha la gaaray dowladdaas nimaan harti ahayn madaxweyne kama noqon doono hartino idinma kala xigto laakiin nidaamka iyo sistemka nin baa maanta wuxuu yidhi ma harti baad u soo gurmateen mise waxaad u soo gurmateen ma jeerteen midnana umaana soo gurmanin baa puntland baan u soo gurmannay nuqaasha iyo waxgaradka u jeedinayo reer puntland marxaladan waxaa la marayaa marxaladii la soo xuli lahaa dadkii ummadda reer puntland matalaysay maalin walbana dhib iyo eed baa la sheegaa waxbaa la dhunsadaa la dhahaa cid fiican lama keenin baa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa dadkii aanu annagu dirsannay waxba naguma soo celin nagama war hayaan sheekooyin badan oo noocaasa maalin walba dhacda waxaan leeyahay halimaal bay ceel joogtaaye maanta hadda hoggaankii iyo fursaddii intaba haysataan cid idin matasha oo xaqiinna idiin soo dhicisa xaqdarradana idinka celisa ummaddana waddada saxda ah ku hoggaamisa cid hoggaan u noqoto fiicanna u soo saarta hadeer la soo baxa
oo fursada qaaliga ah hal laga faa'iideysto dhinaca kale ugaas cad fataax ugaas yaasiin ugaas abdirahmaan iyo ugaas maxamed ugaas axmed faarax ayaa iyagana u mahadceliyay ganacsada muqtaar oo casha sharaftan martida u sameeyay haddii waayahan labadii maalmoodan joognay iyo maalmaha kale noo haray waxa weeye martiqaad iyo soo dhaweyn iyo reynreyn baana lagu sugoontiyey ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin kaga baryaynaa ajir iyo xasanaad allah idinka siiyo sidaad noo sharafteen oo noo karaamayseen awowe ibraahim hadalkiisii hadal qiimo lagu ahaa oo sharfan oo karaamaysan balse waxaan leeyahay in qofku uu noqdo isin way culays badan tahay aad ay u dhib badan tahay dhaqanka albaab laga galu leeyahay albaab laga baxa malaha qofka markuu dhaqan noqdo shaqo kale ma yeelanayo ugaaskeenna iyo martida la socota runtii oo mudan in sidaa iyo si lamida loo bahalkiiyo waa ka xumahay waqti dambe weeye aad baan loo daalan yahay waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo xaaji ibraahim oo runtii hadda iyo marka horeba aanu wada hadalnay mar kastana jecel inuu aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa uu noga faaiday waa markii labaad oo isnimada iyada nala hadlo na dareensiiyo fursadda dhallinyaranimo aanu haysanno yuusuf maxamed s b c boosaaso daawada yar qodobkaasi wuxuu gunagunaanayda gabagabo ahaa warkii aad soo daawateen warkuna wuxuu idiinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada hargeysa warkana waxaa idinla socotiinaya anigoo ah warsamo lacadheere warka warka xigeentan isugan doono oo warsamo lacadheere iyo barbaarta s b c oo dhammaanta iyo dhammaanta idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu